galabta magaalada dhusamareeb annagoo joogna waxaan shirkan jira ay u qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta kale ah murashaxa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha gudaha cabdullaahi weeliye faarax iyo murashax kamaal daahir xasan guutaale iyo murashax wakiil murashax cabdi cabdullaahi axmed cabdidheere waxaan shirkan jira aad u qabanaynaa. Waxaad og tihiin in 7 bilood la soo dhaafay ay ka socotay magaalada dhuusamareeb sidii dib loogu yegleeli lahaa dowlad goboleedka galmudug. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedka galmudug 4 sano ka hor markii la dhisay ay ahayd markaan inay ayada shaqadeeda qabsato, laakiin cadaadis ka yimid dowladda federaalka ah 2 sanood ugu dambeeyay dowlad goboleedka galmudug waxaa una qabateyn saaray dowladda federaalka ah si ay dana ayada gaara u leedahay uga fushato. Markii ugu dambeysana waxay kala dirtay maamulkii oo heshiiskii dowlad goboleedka galmudug madaxweyne xaaf iyo maamulkii ahlusunna waljamaaca ay gaareen ayaan daro dowladdu waxay uga canbanaanaatay in ay broseskii afduubto muddo dheer. Waxay ku guuleysatay inay madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlusunna labadoodiiba mid walba sidiisa u dhibaatayso. Waxaad og tihiin iyadoo maamulka ahlusunna halkan kusoo dhaweeyey heshiis la galay in dowladdu ku dhawaaqdo ay tiri heshiisku beenbeen buu ahaa, sidii aan dhuusamareeb ku tegi karnay unbaan ka fakaraynay, oo heshiisyadii kuraasta lagu qaybsaday oo lagu heshiiyey ay ka baxeen. Murashaxiinteennan waxaan ku istaagnay in uusan murburin maamulka iyo dibudhiskiisa. Baaqyo kala duwan ayaana ka soo saarnay adinkoo ka warhaaya in guddigu uu ahaa dowladdu ay soo saartay guddi farsamo, guddigaas oo wada ahaa shaqaale dowladeed oo aan isla markiiba ka baaqnay. Guddigaas oo markii koowaadba lagu dhisay rabitaanka Filla Soomaaliya iyo xafiiska Prime Ministerka wuxuu ka shaqeeyey in proseesku uu aad iyo aad u daba dheeraado. Waxaad ka warhaysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay, iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. Guddigaas dhibaatadaas intaas la egeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay, iyadoo hadda aan leenahay baarlamaanka galmudug duruufihii lasoo maro dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89 xildhibaan oo lasoo saaray. Wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray male, duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen, ilaa haddana ku jiraan. Waxaad ka warhaysaan inaysan xildhibaanada lasoo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka ku meel gaarka. Waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dowladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka. Wax aad iyo aad loola yaabo ah inay soo socoto doorashada guddoonka baarlamaanka ah xildhibaanaduna aysan haysan kaar ay ku galaan goobta shirka. Waxaa isweydiinay marka oon galabta shirkan jira ayd ka mid a sababaha aan u qabanay xildhibaanada 89 ah ee la dhaariyey ID kaarka haddaan la siinin, albaabka ciidanka joogaana ee taa ciidan ay soo dirsadeen xafiiska ra-iisul wasaare xafiiska madaxtooyadu soo iskama celi karaan, qof kaloo beenana ma gashan karaan. Xildhibaanada waxaan codsanaynaa number 1 berri waqti aan ka dambeynin waa inay helaan budget ADX ay ku geli lahaayeen hoolalka shirarka. Ciidamaduna waa inay ogaadaan xildhibaankuna xasaanad leeyahay hoolka uu ramana geli karo. Shalay galab saaki xildhibaane ka yimid xamar oo federaalka ah yaa waxaa lagu celiyey barta kontroolka magaalada laga soo galo, kaarkooday la baxeen. Ciidanku waxay yidhahdeen annaga ma naqaane wasaaradda amniga ha laydinka soo wayo, macnaheedu waxay tahay magaalada yaan la soo gelin, annaga sidaan rabna aan ka yeelnay, maxaan rabaa inaan saaxiibaday wax u hambeeyo. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay proseskii wax allaalay waxa la soo halleeyeen, wixii odayaal cabaadood arkaydeen, wixii xildhibaano la dhibaatayood arkaydeen, wixii wax laysdaba mariyood arkaydeen. Waxaan ku qanacnay in proseska xildhibaanada ka soo baxay aan ayaga la macaamilno oon ayaga la heshiino. Waxaan codsanaynaa in horta guddiga farsamada ee dhibkaas ka soo shaqeeyey maalin horena waa ku dhawaaqay inay shaqooyinkoodii lagu celsho oo dowladdu ku celido, gaar ahaan xafiiska Prime Ministerka. Waxaa ka socda nin saaxiibkeeya oo aniga aan wasaaradda arrimaha gudaha keen oo Yaxye Cali Hariiri la yidhaah, afduubka ugu badan ninka proseska ku haya
وصاحب كيحي وحان أدسانينا دولدك أدسانينا سي شخصي أدسانينا إنو فراها كلب بارلمانك هاد إنتو إحكا دنبي وحو فالكي كروا فالكي وما هاتسيني هاي فراها كلب وكو لابو حان أدسانينا إن حل اللي باننا لسيا كاركو ده سيدو قول أخصيها بدن سدح وحان أدسانينا إن بارلمانك قدونك دورشاد قدو وصارتي لو مدح بنيو إنو دورشاد أسوكو مامولو وحاكو رهيسان oo aan ku soo khatimayaa in baarlamaanka doorashadiisa la yiri waxay dhacaysaa maalinta jimca Ilaahay wuxuu Qur'aanka yiri ayu alladina amanu idaa nudiya lisalaati min yawmil jumaa fas'u ila dhikri llahi wa dharu albay'a ganacsiga laga tago maalinta jimca dhikriga Ilaahay hal qabto ganacsiga waxa kamida dadka siyaasada ah waxay ka shaqeeyaan siyaasada kuwa dukaamadana waxay ka shaqeeyaan dukaamada shaqada hal la joojiyay ahad waxaan aad iyo aad u la yaabannahay waxa galabta jimcaha loo qabanay aydoo leeli karo subax sabtiga in la qabto doorashada aan codsanayna in doorashada subax sabtiga la qabto hadii Ilaahay yiraahdo shirkan saxafi maanta aan soo qaban qaabnay hadaan nahay musharrixiinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo igu heliyaan saaxiibaday Cabdiraxmaan Odawa Cabdullaahi Faarax Weheliye iyo Cabdi Cabdidheere oo runtii barri nagala soo qaybgeli doona runtii waxaa dulmaray saaxiibkay ayaa dulmaray qodobadii ugu muhiimsanaa laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay aan hoosta ka xariiqo oo ah Galmudug waxaa lagu dhisay maanta ay marayso halka ay marayso waxaa noo dhisan baarlamaankii labaad aan noo dhisan baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug aan noo dhisan halka meeshan aan ku soo gaarnay toddobada bilood oo la soo dhaafay waxaan nala joogay wasaaradda arrimaha gudaha guddiga dowladda federaalka laga soo diray maanta reer Galmudug institution-kii koowaad u dhisan institution-kaas koowaad oo noo dhisan waxaan u baahanahay in maskaxda lagu hayo xildhibaanadeena iyo institution-keena koowaad oo noo dhisan in maskaxda lagu hayo maanta wixii ka dambeeya dowladda federaalka shaqadan uma lahan shuqulan uma lahan waxaa la leeyahay dowladda federaalka sekretaarka ah ama xubinka ah ama baarlamaankeena shaqo ku leedahay sharcina ma ahan dastuur federaalna ma ahan dastuur dowlad goboleed Galmudugna ma ahan marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhamaatay hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan maanta wixii ka dambeeya dowladaanahay halkaana waxaa lagu yimid isu tanaasul waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mid ah toddobadii bilood la soo dhaafay waa ka cabannay waxaan ka sheeganay maxaa la yiraahdaa markii guddiga la soo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay maxaa la yiraahdaa guddi shaqadii dowladda haya hana la ka daayo dowladdu waa ku adkaysatay odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuqmaasuqana nidhi waa laga shaqeeyey in la musuqmaasuqo waa u tanaasulan xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yiri waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oo niraahno tan waxaan fiirayna kursiga ama reerku ay ku soo dhiibteen oo dowladu kaa xoogtay oo laga faramarujiyay waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirayna Galmudugta aan dhisanayn waxaan rabaa baaq inaan u diro halkan ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre oo runtii meeshuu ka bilaabay nagu soo celiyay maanta sidaan ognahay gaalkacay waxaa ka socda qabaqaabo kala ka socota guddi kala ka dhisan baarlamaan kala laga dhisayaa maalintu noo imaanayana prime ministerka wuxuu yiri wixii aan xalinayaa shir dib u heshiisiin qabanayaa nama qabato toddoba bilood kadib maanta in baarlamaan kala gaalkacay lagu dhisan nama qabato dawladdu aydaana tiri madaxweyne xaaf wax walba oo maxalli ah uu yahay annaga xalinayna annaga qaadanayna la macaamilayna oo arintiisa idinka xalinayna dee maanta in ay haddana wixii ay ku ballameen wixii isku fahmeen in dowladdu inta ka baxdo madaxweynihii uu yiraahdo halkaas uu baarlamaan kale ku dhisayaa waxaan u arkaynaa caqabad kale oo loo dhigayo Galmudug mar kale waxaan soo xusanaa 2015-kii oo dhuusa marabi cala loo kala saaray maanta ma aqbali karno inaan dhuusa marabi gaalkacay laba baarlamaan iyo laba dowlad kale inay ka dhalato ma aqbali karno afar sano kale inay nooga dhunto ma aqbali karno waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay oo toddobada bilood la soo dhaafay ay ayadu gacanta ku haysay maanta marka inay laba baarlamaan noo dhalato oo odayaashii halkan ka xanaaqay halkaas aadaan oysan dowladdu waxba kala jeclayn oo madaxweynihii hadda xilka la rabay in lagala wareego dowlad goboleedka la sameynayo waa mas-uuliyad dowladda federaalka ay leedahay waxaan rabnaa shacabka reer Galmudug inaan u sheegno waxaana dowladda federaalka inaan u sheegno
international community inaan u shaqno waxaan rabnaa arintaas hadda in laga hortago mar rabno in mar walba dawladda meeshan ka dhalata tii aqa tii lugaha qabalahayd in meel kale loo dhigo mar rabno arintaas waxaan rabnaa in la xaliyo arrimaha kale oo halkan ka jira iyadana waxaan rabaa in runtii walaalkay ka hadlay laakiin in maalin jimco ah wixii 7 bilood aan sugeynay in la yiraahdo maalin jimco ah la qabanayaa oon ognoo public holiday ah oon ognoo maalin muqaddas ah anaga dad muslim ah annah in dawladdu sugu weyso subax sabti iyo galab jimco waxa u dhaxeeyo 12 saac ka yar inay sugu weyso waxaa dareemi kartaa wax ku dhex jira waxaa dareemi kartaa cabsida iyo ay qabto dawladdu ay ka qabto process xora oo xalaal inuu meesha ka dhaco annagu wax walba oo dawladdu maxalli ahda ay soo sameysay ama ku takrifashay runtii dadkii lagu takrifalayna guryahoodan ugu tagnay waa ka raaligelinay processkana runtii intaan ilaashanay runtii intaan u naxnay intaan u turnay dawladdu uma turna leena marka waxaan rabnaa walaalayaal annaga oo dhisanayna dawlad goboleed galmudugoona wada deeqda haddana khaladaadkii la sameeyey isku boogadhayna isaga bahasha ah inaan tacadiyaadka iyo runtii xadgudubyada dawladdu ay samaysay oo runtii maantay na koostigareyna inay wax kale garabkeena ka samaysmaan inaan runtii aan isxalino kuwa naga maqan oo caawa gaalkacyo jira inaan xalisano kuwa halkan joogo lagu dulmiyo inaan xalisano kuwa soo baxayna waxaan rabnaa inay maskaxda ku hayaan dantaas guud oo runtii ay u soo baxeen wixii la rabo hala sameeyo dantaas guud ay u soo baxeen runtii inay ilaashadaan inay galmudugtii mas-uuliyadda maanta ayaga saaran tahay waxaan rabnaa maantay mas-uuliyadda ku saaran oo ah inaad galmudug oo dhismaheedu loo dhan yahay oo maanta maalin walba waxaan lahayn galmudug midaysan rabnaa maalin walba waxaan lahayn galmudug loo dhan yahaan rabnaa maanta waxa weeyaan inaad adinkeeda saaranta baarlamaanka saaranta galmudug ciddii kala qaybiso caawa gaalkacyo idhuusa mareeb ka dhigtay ma miday karto galmudug ciddii kala dirtay iskuma dari karto baarlamaanka hadda dhisan fariintaasaan u dirayaa haddaan rabno 4 sanoo lasoo dhaafayo labada meel lakala joogo cadaaday dhuusa mareeb lakala joogi maanta haddaan rabno 4 sanoo kaloo gaalkacyo iyo dhuusa mareeb lakala joogo haddaan rabtiin intii mas-uuliyadda laheyd waa taqaaniine maxaa la yidhaahdaa usii dhiiba haddii kalena waxaan rabaa inaan ogaano ciddii galmudug midaysan loo dhan yahay dadkeedu isku dan yihiin ay rabaan inay dhibaatada ka baxaan waxaan rabaa in la doortaan rabaa waa mahadsan tihiin bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilah thanaa'ullah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd walaalahay waa mahadsan yihiin murashaxiinta saaxiibada ah ee iga horreeyey hadallada runtii muhiimadoodii iyo intii badneed iyaga qaatay anigu waxaan rabaa inaan maadaama aan ahay murashaxii ugu dambeeyey ee ku soo biiray murashaxiinta u taagan madaxtinimada dowlad goboleedka galmudug runtiina in badan aan u ahay xog ogaal proceskii qaabkii loo soo maray galmudugta maanta meesha ay marayso inaan wax yaroo xog ogaalnimaa aan ku daro walaalayaal waxaan rabaa inaan idin sheego proceska maanta meeshan maraya wuxuu soo jiitamayay muddo ka badan 2 sano iyo bar wuxuu soo maray heerar kala duwan 2 sano iyo bar ka hor galmudug waxaa haysatay caqabad cadaado iyo dhuusamareeb aan waxba iskugu darsanayn in tillaabadaa laga gudbo waqti badan baa loo soo maray dad badan ayaa waqtigooda ku lumiyey naftooda riski u geliyey tanaasulaad badan sameeyey dhaxan iyo bacaad iyo duur u jiifay in fara badan aakhirkana waxaa lagu soo dhameeyey alxamdulilah in halkan laysugu keeno dadkii la tanaasulsiiyo maxaan ku yidhaahdaa qaybihii galmudug dhinacyadeeda kala duwanaa nin walba rabitaankiisii in badan oo ka mida laga tanaasuliyey ee halkan la keenay waxaad xusuusataan walaalayaal heshiiskii lagu soo gaaray jabuuti ee cadaado iyo dhuusamareeb la isugu keenay dhuusamareeb xildhibaanadii 89-ka ahaa ee galmudug laheyd inay gaareen 120 xildhibaan taasoo looga gol lahaa in mar uun caasimadda la isugu yimaado oo wixii khaldan oo ziyadaha gadaala laga sixi doonaaye bal hal mar halkan wax la isugu keeno deetana waa tan hadda ra-iisul wasaaruhu xilligii uu yimid loo qalab qaatay in la dhammaystiro galmudug wax badan baa ku baxay qarash badan baa ku baxay juhdi badan baa ku baxay muddo 7 bilood ah ayaa hawshaas la waday waxaan rabaa saaxiibaday dowladda federaalka soomaaliya iyo xukuumaddeeda khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka galmudug in ay u tuuraan
شعب كان مساكين تا اسكدا يعن كلا قيب سنانتا اي علاد اي اباروه اي حالكيين وحان ربعينا ندين شاقو بلاوغي دبشيسيني هالكن يمد الى اي قبن قبدي دي دادك كلوك تلهاي برنامج كبروسيس كدبشيسين تا وحي اهين داد ير اد اكوابا وحان ندين شاقا يا دادكا سنان انيقا كمدها مانتنا مرشح بان هاي انفرا بدانو ساحيبادي دي كمدانا وي عداود بي اركان انان ان بروسيس كاس ان قيب كا اهادو دمستير كيس حان ربا انان دير شاقو سي ان او شاقو سنترادة ساحيبادي اه يحل ديبان ندبا دمعينا سياسة ديت انا دن كو خاص بنينا درتيس قل مدوغ انا او ديكتان سيداد ربتان او فساحا حل ديبان ندبا لصوحو لي ايان اوغنا هيني عبسي كنو ليهين نوالبا oo aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin uu leeyahay waa lay arkaya waa la iijeeda waa lay daba socda kaarka laga la noqonaya ma la iyo ogolaan doono inaan doorasho galo hadan ku salaamo arintaasii waxay duminaysaa galmudug ma ahan mid galmudug dhisaysa waxaan leeyahay xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug ee 89ka ah aan ognahay duruufaha dibka badan ee lagu soo xulay aan dhigi karno dulqaad badan bay muujiyeen reer galmudug si ay process-kaas u aqbalaan ogaada waxa tihiin xil dhibaano mas'uul ka ah masiirkii umada reer galmudug xalada ka raba inaad ogaataan inaad fikirkiina iyo go'aamadiina aad xor u tihiin aan saameyn gaara uusan idinku yeela karin xil dhibaan iyo senator iyo wasiir ka soo jeeda dowladda federaalka ka socda shaqada galmudug adiga idin gaar tahay juhdi badan baan ku bixinay runtii inaan heerkan idin soo gaarsiino ma ahan marka inaad shaqadiina garan weysaan wixii maanta ka halaaba halkan hadhow leedi kama yeeli doono dowladda federaalka iyo senatoro iyo xil dhibaano ayaa pressure-na saaray leedi kama yeelay go'aanka adiga iskale adduunyo aakhiraa la idinku xisaabtami doonaa shacabkuna wuu idinku xusuusan doonaa waxaad ka samaysaan galmudug baarlamaan horey lahaan jirtay waa ogtiin oo cadaado lagu soo dhisay dhuusmare baa la keenay oo tiradii handana laga sii badiyey teeramkii aa dhammaaday tanaasulaad bay sameeyeen runtii madaxweyne xaaf iyo culimaadiinka ahlusunna waljamaaca ee dhuusmareeb joogay qabaa'ilka galmudugna tanaasulaaday sameeyeen inay aqbalaan inay dhuusmareeb yimaadaan si galmudugtaas loo dhiso dadkii tanaasulaadkaa sameeyey dhididkoodii iyo ma aragtay xuquuqdoodii aad xil dhibaano ku soo baxdeen waxaa la idinka rabaa xil dhibaanadii 89ka ahaa ee cadaado lagu dhisay dhibaatooyinkii ka jiray inaadan daba kicinina oo aad waddo cusub furtaan waxaan idinka codsanaynaa inaan laydiin cagajugleyn cagajugleynna aadan aqbalinina maalinkaa xil dhibaan noqotay oo lagu dhaariyey ilaahay dartiisaad u dhaaratay kutubaa gacanta lagu saaray cid kale oo maalintaa ka dambeeda kula xisaabtami karta oo aan alle ahayn ma jiro iyo shacabka aad matasho aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan dowladda federaalka mar kale ka codsanaynaa annagoo og duruufihii lasoo maray proseska inta ka haray inay noqdo mid barax tiran oo hufan oo aan cabasho lahayn lagana qayb geliyo runtii dadka murashaxiinta ah u taagan inay xilka dowlad goboleedka galmudug qabtaan fikradahooda in la tixgeliyo laga qayb geliyo lagu qanciyo broseska wax lagu wado inuu xor iyo xalaal yahay sidoo kale waxaan codsanaynaa goobta lagu qabanayo doorashada inay noqoto goob loo siman yahay amnigeeda ay mas-uul ka yihiin ciidamo dhexdhexaada cid walba oo dan kalihii ay tegi karto laakiin aan la oran karin hebel ha la celiyo hebelna ha la soo daayo aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin aad iyo aadan idinka mahadcelinaynaa waana mahadsan tihiin wabillaahi towfiiq.